Assalamu alaykum raxmatullaahi ta'aala wa barakaatuh duhur wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada warka kooban ee Soomaali Cable oo ka fee dahraadii Muhammad madaxweyne farmaajo oo saxiixay sharciga dakhliga maamulka madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi farmaajo ayaa saxiixay sharciga maamulka dakhliga oo ka qayb ah dhameystirka hanaanka maamul wanaagga iyo hufnaanta Soomaaliyeed ee dalka Madaxweynaha ayaa gudoonka golaha shacabka iyo aqalka sare ee golaha xukuumadda xildhibaanada golaha dhaqaalaha qaranka iyo dhamaan khubarada Soomaaliyeed ee qaybta ka qaadatay hawshan qiimaha leh ugu mahadceliyay dhameystirka sharcigan. Sharcigani waxa uu ku saabsan yahay maamulka dakhliga waana sharci la jaanqaadaya nidaamka casriga ah ee ururinta dakhliga qodobada uu ka hadlayo sharcigan waxa ugu muhiimsan bixinta canshuuraha iyo sidii loola macaamili lahaa canshuur bixiyaha. Munaasibadda saxiixa sharciyan kadib madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxa uu kulan gaar ah la qaatay wasiirada madaxda waaxyaha dakhliga ee wasaaradda maaliyadda waxa uuna si mug leh u soo bandhigay dhibaatada musuqmaasuqa laga dhaxlo isagoo adkeeyay go'aan adag iyo tallaabooyinka musuqa ee dowladdu ay wajahayso. Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Golaha wasiirada iyo mas-uuliyiinta kale oo nagala soo qayb gashay munaasabadan waxaan ku salaamay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahad leh oo suu kaa keenay munaasabadan. Waxaa maanta sharaf weyn ii ah inaan saxiixo sharcigan maamulka dakhliga. Waxaana hubaa inuu yahay mid dalka iyo dadkaba anfacaya waqtigan muhiimka u ah isbeddelka iyo horumarka dhaqaalaha dalkeenna. Waxaan mahad u soo jeedinayaa guud ahaan gudoonka labada aqal, golaha shacabka iyo aqalka sare iyo xildhibaanada sharafta leh oo gutay waajibaadkoodii dastuuriga ahaa. Waxaana mahad gaar ah aan u soo jeedinayaa guddiga maaliyadda ee golaha shacabka oo waqti dheer geliyay sidii looga gungaari lahaa in sharcigan uu meel maro. Waxaa kaloo mahad aan u soo jeedinayaa guddiga maaliyadda ee aqalka sare oo muddo kooban ku soo dhammaystiray hawshii kaga aadanaa meelmarinta sharcigan. Sharcigani wuxuu ku saabsan yahay maamulka dakhliga waana sharci la jaanqaadaya nidaamka casriga ah ee ururinta dakhliga. Waxyaabaha uu ka hadlayo waxaa ugu muhiimsan bixinta canshuuraha iyo sidii loola macaamili lahaa canshuur bixiyaha. Wuxuu kaloo caddeynayaa ama xaqiijinayaa xuquuqda canshuur qaadaha iyo canshuur bixiyaha iyo arrimaha la xiriira farsamooyinka lagu qaaday canshuuraha. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay sharcigan inuu soo maray wada tashi buuxa oo ay ka qayb qaateen wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradaha maaliyadda ee maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Dowladda waxaa ka go'an kor u qaadista iyo kobcinta dakhliga dalka si loo fuliyo adeegyada bulshada ay dadku u baahan yihiin, ay ugu horreeyaan waxbarashada iyo caafimaadka iyo dibdhiska dalka. Waxaanu ku soconnaa waddadii dalkeenna u deynta looga cafin lahaa si aan xiriir buuxda aan ula yeelanno hay-adaha maaliyadda ee adduunka kana faa'iidaysanno deeqaha ay bixinayaan. Waxaan rajaynayaa in sharcigan lagu dhaqmo sida uu farayo lana fuliyo sida waafaqsan dastuurkeenna. Qarax sababay dhimasho iyo dhaawac oo saaka subaxdii hore ka dhacay magaalada Muqdisho. Ugu yaraan hal qof oo ka mid ah shaqaalaha waaxda caafimaadka gobolka Banaadir ayaa ku geeriyooday halka saddex kalena ay ku dhaawacmeen kadib markii qarax miino uu ka dhacay agagaarka iskooska Taleex. Qaraxan ayaa ahaa mid lagu dhex qariyay jawaan qashin oo waddada dhinaceeda la dhigay, waxaana saaka intii ay socotay howlaha nadaafadda iyo qaadista qashinka la dhigo hareeraha waddada Maka Al-Mukarama ayaa la maqlay qaraxan. Wararka ayaa sheegaya in sidoo kale uu waxyeelo soo gaaray gaarigii qashin qaadaha ahaa, waxaana markii qaruxu dhacay goobta gaari ciidamada amniga iyo gawaadhida gurmadka degdega ah kuwaasoo soo qaaday dadkii dhaawacmay. Inta badan shaqaalaha nadaafadda ayaa la kulma qaraxyo xilliyada ay ku guda jiraan ololahooda nadaafadeed, waxaana dhowr jeer dhacday goobo ay ka sameynayeen olole nadaafadeed in lagu qarxiyey oo dhimasho iyo dhaawac uu kasoo gaadhay. Waddooyinka Muqdisho ayaa subax walba waxaa lagu sameeyaa howlo nadaafadeed oo ay qaabilsan yihiin shaqaale ka tirsan waaxda nadaafadda gobolka Banaadir iyo gaadiid qashin guro ah. Darawallada gaadiidka oo maalintii saddexaad bannaanbax ka wada magaalada Muqdisho.
darawallada gaadiidka dadweynaha ee Muqdisho ayaa maalintii saddexaad banaanbaxay ugu soo horjeedaan wadooyinka ka xiran ka wadaha qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho, iyadoo banaanbaxan saaka ay ku banaanbaxeen taallada daljirka Daasoon ee degmada Boondheere. Labadii maalmood ee lasoo dhaafay ayaa darawallada gaadiidka dadweynaha iyo kuwa bajaajta ee ka shaqeeya Muqdisho waxay dibadbax ka sameeyeen iskooska Soobe iyo kilomitir 4, halkaasoo ay muddo saacado ah xanibnaayeen. Qaar ka mid ah darawallada oo saaka khadka taleefanka kula hadleen warbaahinta ayaa sheegay in barnaamijkooda uu ku saleysan yahay xidhnaanshaha wadooyinka Muqdisho iyo cashuuro lagu kordhiyay. Barnaamijkii shalay ka dhacay Muqdisho ayaa waxa is-hortaag ku sameeyay ciidamada booliska iyo xiray wareeyaal barnaamijka duubayay kalena wareegay qalabkoodii. Saaka waxay ku banaanbaxeen daljirka Daasoon, barnaamijkuna wuxuu daba socday kuwii labadii maalmood la soo dhaafay ka dhacay Muqdisho. Waa sii wadaynaa ilaa rabitaankeena nagala fuliyo cashuuraha in lagu kordhiyo iyo in wadooyinka nagala xidho meel islama gelayso, ayuu yidhi Maxamed Faarax oo ka mid ah darawallada gaadiidka. Sidoo kale waxay sheegeen in gaadiidka BL ee ka shaqeeya magaalada dhowr goobood oo lagu celiyo ay rakaabka ku daadiyaan, halka markii ay hore magaalada meel walba iskaga kala gooshi jireen. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Finish ayaa shalay ku baxay cabashada darawallada gaadiidka isagoo u saaray guddi xalliya cabashadooda, waxaana uu caddeeyey in wadahadal u socdo maamulka iyo guddi ay iska soo dhex saareen gaadiidleyda si isfahan looga gaaro cabashadooda. Ciidamada ammaanka ayaa dhowr bilood ka hor xidhay dhammaan isgoysyada wadada Wadnaha, iyadoo gaadiidka ka yimaada dhanka waqooyi ka ah wadadaas la celiyo oo ay ku kala wareegaan isgoysyada ku kala teedsan jidkaasi. Dowladda federaalka ayaa cashuurta ugu badan ka qaada gaadiidka ka shaqeeya magaalada sida BL iyo bajaajta oo ah gawaadhida ugu badan ee magaalada ka shaqeysa. Ra'iisul wasaare Khayr oo ku sii jeeda dhuusa Mareebi iyo khilaafka dhismaha galmudug oo weli taagan. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayr ayaa lagu wadaa inuu gaadho magaalada dhuusa Mareebi xarunta galmudug, halkaasoo maalmihii lasoo dhaafay ka taagnayd xiiso siyaasadeed oo ku aadan hannaanka loo dhisayo maamulka galmudug oo isku khilaafsan yihiin ahlu sunna iyo dowladda federaalka. Xiisadda siyaasadeed ee ka taagan dhuusa Mareeba ayaa timi kadib markii wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka ay magacowday guddiga farsamada maamul dhisidda galmudug, halka maamulka ahlu sunna ay ka soo horjeesteen waxaana ay magacaabeen guddi kale. Kulamo iska soo horjeeday iyo dhaqdhaqaaq ciidan oo laba dhinac ah ayaa ka jiray magaalada dhuusa Mareebo labadii maalmood ee lasoo dhaafay, waxaana warar ku sheegayaan in dowladda iyo ahlu sunna ay ciidamo soo geliyeen magaalada, taasoo dadka deegaankuna ay cabsi gelisay. Ra'iisul wasaare Khayr iyo waftigiisa ayaa la filayaa in maalinta beriya ay gaadhaan magaalada dhuusa Mareeb, iyadoo maanta ay wafdi hordhac ah ay magaaladaasi gaari doonaan. Safarka ra'iisul wasaaraha ee dhuusa Mareeb ayaa noqonaya kii saddexaad uu ku tago tan safarkiisa bishii Juun uu ku tagay magaaladaas iyo deegaano ka tirsan galmudug. Dowladda Soomaaliya ayaa maalmihii lasoo dhaafay ciidamo fara badan ku daabulaysay magaalada dhuusa Mareeb, iyadoo dhowr diyaaradood looga qaaday Muqdisho. Doonaysaanayaan mas-uuliyiin oo ku rogmatay xaafad ka mid ah beledweyne halkaasi oo ku fatahay webiga Shabeelle. Wararka laga helayo magaalada beledweyne ayaa sheegaya in doonaysaanayaan mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan oo isaga kala gooshay xaafadaha ay saameeyeen fatahaadaha webiga Shabeelle ayaa saaka rogmatay xilli ay ku guda jireen qiimeynta iyo kormeerka baaxadda uu gaarsiisan yahay fatahaadaha webiga Shabeelle. Sida wararku sheegayaan, doontan oo isaarnaayeen 20 ruux ayaa waxaa ka mid ah duqa magaalada beledweyne Safiye Xasan Sheikh Cali, gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan, iyo dad kale. Wararka ayaa sheegaya inay bad qabaan duqa magaalada beledweyne Safiye iyo gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cabdi Fattaax Xasan Afrax. Hase ahaatee waxaa jira dad kale oo la la'yahay iyo qaar markii doonta qalimantay inay dabaashaan dul saaran yihiin geedaha iyo guryaha dushooda. Dadka la la'yahay ayaa waxaa ka mid ah la taliyaha arrimaha haweenka madaxweynaha Hir Shabeelle iyo ciidamo ilaalinayay oo doonta dul saarnaa. Fatahaadaha uu sameeyey webiga Shabeelle ayaa saameyn xooggan ku yeeshay xaafadaha magaalada oo ay biyo badan gudaha u soo galeen kana barakaceen kumanaan qoys, waxaana xaafadaha beledweyne iyo webiga ay noqdeen kuwo isku darsamaa. Intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa hadda wadayaal. Warkii igi duhurnimo waa farsamadii iyo kaamiradii Cabdiraxiin Ceylaawe, anoo kafee Daahirna waa idinku rameystay.